dhacdooyinka indhaha caalamka ku soo jeediyay jamhuuriyadda Soomaaliland ay horseedka u ahaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan marnaba ka dhicin Soomaaliland ka hor intii aanay xukuumadaha u kala dambeeyay hoggaaminta dalka ee xisbiga kulmiye ka dhashay aanay talada waddanka qaban adduunka quwadaha ugu waaweyn ee jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan xaadirka ah tartan iyo loolan ugu jira sidii ay ula saaxiib lahaayeen iyo talaabooyin cajiib ah oo madaxweyne Biixi u qaaday horumarinta kaabeyaasha dhaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaynu warbixinteena ku soo koobayna midaha iyo mafaca la guranayo ayaa ah talaabooyinkii muhiimka ahaa ee ay qaadeen xukuumadihii talada Soomaaliland isaga kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye ka dhashay waxaana marsada caalamiga ah ee marinbiyoodka muhiimka ah ku taala ee Berberiya ay heshay maalgashi shisheeye markii ugu horeysay oo dib u dhis ku sameeyay caalamiga sidoo kale wadada isku xidha Itoobiya iyo Berberaha ee la yiraahdo Berbera Corridor ayaa mashruucaasi la socotay oo ahayd wadnaha Soomaaliland dib u dhiska eriboodka magaalada Berbera oo ah kan ugu dheer eriboodyada Afrika ku yaala ayaa isaguna mashruucan weheliyay ay xukuumadaha ku guuleysteen xisbiga kulmiye ka dhashay waana mashruuci ugu ballaanaa ee intii ay jamhuuriyadda Soomaaliland jirtay ka hana qaada ee midhadhalka intaa la eeg sameeyay Wadada Berbera Corridor haddaynu ku horeyno waxaa sanad kasta ku dhimeen jiray dad badan wadadaas u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera oo ay dadku la tagi jireen. Xukuumadaha isaga kala dambeeyay jamhuuriyadda Soomaaliland ee xisbiga kulmiye ka dhashay ayaa iyaga oo ka taaka duulaya waxa ay raadiyeen maalgashi shisheeye oo lagu dhisi karo. Wadada isku xidha Berbera iyo Hargeysa ilaa iyo Itoobiya. Tan ayaa waxaa lagaga nastay iyadoo weli dhismaheedii socdo dhimashadii ay keeni jireen daadadka roobabku markii ay da'aan. Waana faa'iidooyinka ugu yaryar ee laga soo qaadan karo wadada isku xidha Itoobiya iyo magaalada Berbera. Qaabka wadada tan loo dhisayo iyo injineerada gacanta ku haya ayaa ah tii ugu heerka sareysay dariiqyada caalamka laga dhiso. Waxaana maristeeda iyo ku safarkeedaba ay si degan ugu raaxaysanayaan dadka isticmaalaya wadadaas. Eriboodka magaalada Berbera oo ka mid ah kuwa ugu dhaadheer Afrika oo dhan ayaa isagana dib u dhis lagu sameeyay iyo qalabeyn waxana u soo tartamay caalamka sidii ay saldhig military uga sameysan lahaayeen. Dhowaanihii ugu dambeeyayna waxaa soo degaya sida ilo xogogaali ay nagu soo simeen waddanka Mareykanka oo halkaasi saldhig military ku yeelanaya. Dadaalkan iyo midhahan laga guranayo Soomaaliland ayaa waxa ay ku yimaadeen juhdigii iyo siyaasaddii xukuumadihii isaga kala dambeeyay talada Soomaaliland ee ka dhashay xisbiga kulmiye. Marsada Berbera oo marinbiyood muhiima ku taala ayaa waxa gacanta ku haya shirkadda DP World oo maamusha dekedo badan oo ku yaala Afrika iyo caalamka. Sidaasina waxay kaga mid noqotay marsada Berberi dekedaha ugu muhiimsan ama ugu horeeya ee geeska Afrika ku yaala. Waxaana ku soo xidhan kara maraakiibta caalamka ugu waaweyn sida oo kale waxa loo dhisay wadadii dekedan iyo Afrika isku xidhi lahayd waxaana la filayaa. Inay noqoto dekedda ugu shixmada badan marka loo eego meesha ay ku taalo iyo tacabka ay gelisay jamhuuriyadda Soomaaliland. Horumarka intan leeg iyo talaabooyinkan muhiimka ah ee indhaha caalamka ku soo jeediyay Soomaaliland ayaa waxaa iska kaashaday labada xukuumadood ee ka dhashay xisbiga kulmiye. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka ka yahay ayaa waxa ay sii amba qaaday hawshii ay xukuumaddii ka horreysay ku wareejisay. Iyadoo si hagarbax iyo hawlkarnimo leh ay uga sii shaqaysay ayaa waxa ay keentay talaabooyinkaasina inay indhaha caalamka Soomaaliland ku soo jeediyaan. Saddexdan rukun ee waaweyn ee ay warbixinteena ku saabsan tahay ayaa ah kuwa ugu muhiimsan horumarka ay Soomaaliland maanta gaadhay. Waana talaabooyinka tamara galka ah ee xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisa lagu majeeranayo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa iyo hadda ay ku aydsan yihiin. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.